السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب السور دوادة، ما أنت محان كرسنينا ما أنت محان كرسنينا قراع يرى فضود وأصحاب تشيم كأد وفي عن أنا ما أنت كرسنينا مركة أصحاب السور دوادة صيح مركة تشيم كأد يسيدو قلة قراع يرتا كتورة ريسا آدين وفضود دهي صدح حبو أكون هذا ماشان كشوي marka asxaabe ee rajo wanaag maanta sorry weel la dhaqay taas keenay shirqanta weelka marka rajo wanaag maanta maxay idin haysa quraac yar oo fudud marka subax jiimka aadaysan aad isticmaalaysan soona dhawaada waxaan ku daray saddex xabo kuna meeshan ku shubay cusbo yar ku soo daraya sbeer ku soo daraya ايوه قصي يا مركه سف عم قصي يا سف على قصي يا مركه مركه سف على قصي وحبان كسو درايا salaan si yar yar usoo jarjaray asxaab birtan dabka soo saaray waxaan ku soo shubay saliid yaran soo marmariyay waxay yara ka dhiman inay kululaato intay kululaanaysa sugaynaa inay kululaato ukuntaan ku shubayaa asxaaba kasaa oo kusoo shubay caadi maahan saasay kusoo baxaysaa markii la gadiyana quruxda waa yaabaysiin way soo gududanaysaa xabadii koowaad laba jeeraan ku shubay marka jabkii koowaad waa kaasaa xabadii koowaad xabada labaadna waa isku soo noqonaynaa waa ila arkaysiin markaan gadiyana waa idin tusaayaa asxaaba waa soo gadiyay waa taasaa markaan gadiyay saasay kusoo baxday dhinaca kale dhinacaana waan la wadaagayaa insha allah caadi maaha waa ujeediin quraac yaro special aan ka samayn doonaa ila fiirsada qaabkaan u hagaajiyana xabadii labaadaa kusoo shubay intaas le waaye wax dambe ma harin marka soo dhawaada asxaabe markaan habeeyana waa idin tusaayaa saan u habeynayana waa ila arkaysiin xabadii labaadna waan gediyay asxaabe waa taasaa asxaaba kasaa saasu kusoo baxday quraacdii koobkaaga shaaha soo qabsanaysaa dhabtaa ka suraysaa asxaaba waa kasaa hee subscribe-ta ii saaraan ku leeyahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta asxaaba isugu kay dara caadi maaha quraacdeena saaka waa quraac yaroo caadi ahayn oo fudud asxaabta jiimka aadaysaana loogu talagalay asxaabta jiimka aadaysa wix markay baxayaan hadday intaan cunaan xoog ay ka helayaan oo aada xoog uga helayaan caadi maahana idin leeyahay asxaabe soo dhawaada rootiga iyo wax isdhex gashanaysa iyo ukuntaada koobkaaga shaaha dhabaa isku siinaysa jiimka saasaa ku aadaysaa waana cunto caafimaad leh waana xoogaana ka helaysaa mana ahan muxuu ahayto wax faad kugu sii badinaya asxaabe subscribe iyo like iyo share taba ii saara iina sii sheer gareya asxaabe ii like gareya subscribe-na ii saara saasaa isku ognahay. Bye bye.